runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqayga xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aad muujiseen. Dhammaan qof kastoo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii ka ra-iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda. Waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Wixii dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel, in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horeyno difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24 saac ee u dambeeyey, xukuumaddana oo aan aniga mas-uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahay bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan. Waxaan shacabka farayaa in ay dulqaad muujiyaan, kana qayb qaataan raadinta nabad waarta, taageerana u muujiyaan dowladnimada aan haysano maanta. Waa ku mahadsantihiin. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.